su-aasha labiyo labaatanaad ruuxii marka suuxay isagoo ramadaantii sooman soonkii ma ka jabayaa? Jawaabtu waxay tahay hadduu waxa weeye maalintii oo dhan aanu suuxsanayn ee qadar ka mida uu suuxo, dabeedna markaa waxa weeye uu ka miiraabo intay doontaba ha la ekaato qadarka uu maalinta ka suuxsanaayo. Mar haddaanu maalintii wada istiqraaqin, dhibi kuma sugna, soonkana markaa kama jabayo. siday markaa ahlucilmigu markaa ay tilmaamaan, suuxitaankuna wuxuu noqonayaa mid la mida yacni hurdadii ashyaada markaa mid la mid u noqonaya, mid waalidii la mida markaa ma noqonayo. wallaahu aclam.